himilafarkiis ayaa deeq lacageed gaarsiisay qoyska wiil iyo abiis ay kaga dhinteen qarixii dhawaan ka dhacay kiscontrol af gooye iyo dadkii dhaawacyadu ka soo gaareen ee la dhigay isbitaalka Madiina. Waxaa warbixintan inooga diyaariyay wariyaheena Salamaal Xaaji Raage. maalmo murugo ayay ku jiraan qoyskan xeradan ku nool wiil iyo aabihii ayaa ka baxay qoyskan kuwa oo sabtidii ku geeriyooday weerarkii X-Control af gooyey. Muumin Maxamed waxa uu ahaa aabihii qoyskan waxaana uu ka tegay afar xaas oo saddex ka mid ah ku nool yihiin xeradan Barakac oo ku taalla duleedka Muqdisho iyo todoba caruur ah. Cabdiqaadir Muumin ayaa sidoo kale la geeriyooday aabihii waxaana ay ahayd dhacdo xanuun badan oo saameyn ku reebtay qoyskan danta yar. Shirkadda ka shaqeysa beddelka lacagaha qalaad ee qaabka onlineka ee Himila Forecast ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay qoysaskaasi iyo qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qarxii X-Control af gooyey. Mas-uuliyiinta Himila Forecast ayaa kormeeray qoysaskaasi ay ka geeriyoodeen wiilka iyo aabihii. Sidoo kale waxay tageen isbitaalka Madiina oo ay ku jiraan qaar ka mid ah dhaawacyada deeq lacageed ayayna gaarsiiyeen. Bukaanada kale ee isbitaalka ku jira ayaa sidoo kale waxay heleen deeqdaasi ka timid Himila Forecast. Qaar ka mid ah qoyska Allaha u naxariistay Muumin Maxamed iyo Cabdiqaadir Muumin ayaa ka mahadceliyay deeqdaasi lacageed oo ay ka heleen Himila Forecast. Shirkadda Himilo for X waxay noogu deeqday lacag gargaar ah dadkaas oo markaas oo mas-uulka ahay wiilka oo awoow ay ilmihiisa laba xaas ee oo maxaaska la furi aniga iyo ayeeyo wiilka aabbaha toddoba caruurood ayaa iska tegay laba agtaynay joogtaa shanna baadiyay jirtaa intaas oo islaanta afaraadna baadiyay jirtaa intaas ayaan sheegaynaa ninka walaala ee oo maxay dhahaan shirkadda wax noogu soo deeqa karto anoogu soo deeqdo geeri xumiyaana gashay islaamka dhan ummadana maxamed aynu u taalaa intaasaan idinku xigsanaynay walaalayaal waana mahadsan tihiin ninka wax noo keenay iyo ninka wax na siiyey iyo ninka wax noogu soo deeqa ninka wax na siiyey nin qeyr allah idin wada siiyo shartana allah naga wada qabto qeyr allah siiyo annagana waa murugaysanahay dhibaato xoog laa nagu dhacday asagaa aanoo iridda nooga baxay idna ma noo maqnay eelna ma noo qodnay usigaan wax ka sugeyn asagiina waa waayna qabrigiisa kheyr allah ku siiyo todoba caruuroo ka tegay afar waa hal baadiyee jirtaa saddexna intaan ka joogna aanoo jeediinbo alxamdulilaahi rabbialcaalamiin cabdiraxmaan maxamed carab madaxa suuqgeynta iyo horumarinta Himila Forecast ayaa dhankiisa la hadal warbaahinta waxaana uu faahfaahin ka bixiyey howlaha gurmad oo ay maanta ay sameeyeen ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun anigu ku hadlaya magaca maamulka Himila Forecast waxaan halkan tacsi tiiraanya lagugu diraynaa dhammaan eheladii iyo dadkii ku waxyeelloobay qaraxii ka dhacay isbuucaan dabiiqadiisa magaalada Muqdisho gaar ahaan X-Control waxaan leenahay intii dhimata allah u naxariisto intii dhaawacantayna waxaan leenahay ilaahay caafimaad taamasiyo anagoo ka duuleyna halkaas waxaan garowsanay inaan caawino walaalaheena halkaas dhibaatadu wax soo gaartay intii aan awoodi karno waxaan booqanay isbitaalkan aan aada u jeedaa maanta Istaan Madiina oo aan kala kulannay dhaawacyo aada u xanuun badan run ahaantiina u baahan garab istaag xoogan waxaan siinay wixii aan awoodnay aan ku caawin karnay sidoo kale waxaan booqanay agoontii ay ka geeriyoodeen dadkii ku waxyeelloobay qaraxii ka dhacay halkaas waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaad ilaahay caafiyo dadkii dhaawacyada wax ka soo gaaray anagoo ah maamulka Himila Forecast waxaan mar walba garab taaganahay shacabka Soomaaliyeed waana sii wadin doonaa insha allahu Saleeman Xaaji Axmed Raage Soomaali Cable Muqdisho